assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawad yaal dhammaantiin ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tayo tacliin oo toddobaadkiiba xilligaana kale aad ka daawataan telefishinka somal news studio ku leeyahay magaalada muqdisho. Maanta barnaamijka anigu cabdiraxmaan daahir guutaal ayaa idin soo jeedinaya. Barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa bahooyinka tacliinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ku booqanaa mararka qaar goobaha tacliinta hadday ay noqon lahaayeen macaahidda, jaamacadaha iyo weliba kuleejyada, inagoo u kurgalna heerka ay waxbarashada dalku marayso. waxaan maanta barnaamijkeenna ku wareysanaynaa daawadeel oo marti nooga amaaday ka gaartay al-ustaad cusmaan cabdi yaro oo ah maamulaha macadka al-faaruuq online oo ah macad lagu barto ama markaasi dadka qaab online ah marka ugu soo gudbiya macluumaadka iyo cilmiga iyo weliba sidoo kale nidaamka ku saabsan barashada qur-aanka kariimka ah iyo weliba sidoo kale culumta diinta islaamka ee muqadaska ah. ustaadku wuxuu naga siin doonaa warbixino iyo faahfaahino dheeraada qaabka u shaqeeya macadkan online-ka ah, dadka wax ka bartay, dadka hadda wax ka dhigta, heerarkii uu soo maray macadku, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay rajaynayaan macadka iyo isbeddelkiisa. Ustaad cusmaan cabdi yaro, kusoo dhawaa somal news tv. bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. walaal aada baad u mahadsantihiin, waan kusoo dhawahay insha allahu tacaala. macadka al-faaruuq online wuu ka duwan yahay dabcan nidaam kale waxbarashada ee caadiga ah in xarun la tago waa online qaab internet a balse faahfaahin naga sii sababahii marka ay kugu dhalatay ama sideeda kugu dhalatay asaaska macadka. walaal kolley baahi dadkeena soomaaliyeed ee qurba joogta ah oo ay u qabaan waxbarashada xagga diinta islaamka ah iyo qur-aanka kariimka ah, baahida ay u qabaan markaan aragnay ayaa nagu dhalisay kulley waxa weeyaan xeerar kala duwan ayuu soo maray macadka, marba meel ayuu soo gaarayay. Marka alxamdulilah kulley waqtiga ugu fiican dadkana way ku baraarugeen in madaaris noocan online ah ay dadka wax ku baran karaan, fursadaha ay jiraan maasha allah aada bay noogu hambalyaynayaan, dadka way soo dhaweynayaan, way ku faraxsan yihiin. marka baahiyadoodii oo dhan waan dhammaystirnaa intii karaankeenni ah, marka maasha allah si wanaagsan bay u arkaan. macadka kulley waxaa la aasaasay sanadkii 2013, marka ilaa hadda oo maaragtay ilaa 3 sano ku dhawaad ayuu macadku furan yahay, maasha allah si wanaagsan ayuu u hawlgalaa. Sidee dadku u arkeen, gaar ahaan dadka daneeya barashada diinta iyo qur-aanka? maasha allah si wanaagsan bay u arkeen, oo waxa weeyaan meelahaas oo dhan waxaa ka jira dugsiyo oo maaragtay local ah meelahoodii ama macalimiin bay qabsadaan, inkastoo ay iska yar tahay. maca dalika haddana waxay u baahan yihiin in maaragtay waqti ku filan ay u helaan, marka waqti ku filan baan siinaa annaga. waqtiyada maaragtay halkaas loogu dhigo waa waqtiyo iska yar oo daqiiqado kooban ayaa maaragtay loogu dhigaa. marka way noo sheegayaan oo dadka waxay ku leeyihiin macalin sabti axad oo kale ayaa caruurtu dhigtaan dugsiyo halkan ku yaala, laakiin nagama filna, maalmo dheeraada ayaan rabnaa ay yiraahdaan. marka maasha allah aad bay ugu faraxsan yihiin oo dadku way noo hambalyaynaya. okay, ustaad, ma waxaan meesha ka fahmaynaa dadka inta badan idinku xiran inay yihiin dadka qurba joogta ah, mise waxaa jira sidoo kale dad dalka gudihiisa jooga iyaguna idinku xiran oo macadka ka mid ah? maasha allah, horta way jiraan dadyow kale oo gobollo waddanka ka mid ah joogo, ama sida kenya oo kale ama africa joogo, way nala soo xiriiraan oo wayna weydiiyaan, ma badna, laakiin carabaha oo kale asia way jiraan, laakiin inta badan waa dadka maaragtay qurbaha kale ee sida yurub iyo america iyo australia, qaaradahaas ayay u badan yihiin. dad waddanka dhexdiisa ah, magaalada muqdisho oo kale, dad dugsiyo inay tagaan maaragtay waqti u waayey ama jaaniskaba u saamixi waayey iyagoo xafiisyadooda jooga ama guryahooda jooga internet iska haysta, ayaa mararka qaar ku dhahayaan macalin waan rabnaa dugsiga, qaar baa ka dhigto laakiin ma badna, waa nambar aada u yar. waxay inta badan dadku ogaayeen marka laga hadlayo barashada diinta in loo tago madaarista iyo meelaha xifaadka, maxaad markaad barbarin ku samaysaa aad uga duwan tihiin dabcan iskuulladii iyo macaadidii markaa la aadi jiray? dabcan waa internet waxa wax lagu baranayo. si fiican, dabcan waa internet, qofka isagoo gurigiisa joogo ama xafiiskiisa shaqada joogo ayuu maxaan ku ihaahdaa dugsigii si toos si life ah wax ugu baran karaa, isagoon bas raacin, isagoo mashaakil kale ama meel kale u aadin, iska soo diiwaangelin, ayuu maaragtay khadka internetka ah ayuu soo fariisanayaa si life ah. dugsigana waa maqal iyo muuqaal,
رج يا دمر يا عرور انتوا بوي دكتان مركا ما شاء الله وحويان وحياة بدن أي كبل دوينين دت كنا هل كان مجوعان ودت ما رت دبت جوا مركا سياس بالو كلا دويني هاي صحيح مركا دت نقرا كادو حياة بها معتو في حنا يوب سيدا أونلاين كان لوجو بيجن كرا نحاك كده قرآن كي بقى عندي يعلم تي إسلامي كده هذا كلا كادو سفيع كل واحد أقوله ريو ما حد كلا قبرنا يوا قرآن كريم كأه القرآن ككلمة ألف تيسو وعليه هاي علوم بوليه هاي علوم تيسو تجويد أيها كمدة تجويد ككتب تيسو وحكمدة جزرية أو كلوان دقنا تحفة الأطفال كعروت وان دقنا أحاديث أو كلا كتب متون أيها نقول دقنا عقيدة الإسلامية وناكسن عقيدة وناكسن سوبان أيها نوح نقول دقنا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أيها نوح وشرنا وكبرنا وحكلو كمدة وأن ربنا هذا إن شاء الله تعالى هنا أنت كسي كردنا إن شاء الله تعالى وحبر شدة قفك الربا إن كتب تواوين أو كلا سدة بخاري يا مسلم أو كلا عدي أبا حن لفت جدي مرك غاروين ويدي أنتك إن شاء الله تعالى يجونا ونرجعنا إن شاء الله إن نقدر دونه تفسيرك أو كلا تفسيرك القرآن الكريم كأه وأنكنا ما شاء الله مرك علوم تكل دون إسلام كأ دين تين إسلام كأ أيام لكنا أوكي، وهكذا. ضد بس وديني يا أستاذ يعني سدي مثلاً أسبوع فقيان أرتجي معنا كمعتك فاروق مثلاً. من نوشك سدي أرتجو عشرة تكوه ليا. سدي مثلاً لي سدي لندن وبيسو شغينيا. لين لسلبي شو طبعاً. وحبيت أذكر حاول حريرني وإنترنت كاس. صح صح. كل طبعاً وعشرة هذا مركز السيو. ولو درا عشرة كاس عشرة كاس هالكاس كويت صوت ديار صوت. أي لا يراه لا مرك والد كودي أي صعاوية أنت بدل وين صاد ياريان ما شاء الله ويد دالان وحي لسيا سفي عم بي صاد ياريان وربحا مرك وأنا سيل لايف أو مرك مقال إمغال سكايب بيجا أيام قولنا مرك والد كودي أي صعاوية أنا أنت أي كلمة صاد يار سن كتن وي صاد يار سلام مرك وقت جنا وان إصلاح لنا يسي ونكسن أيام ومارينا وقت جنا إن تاني مرك ما تقول لا بالعبي أما إذا بدلوا تاعي لا هذا ترى أنت هلا قاعد نوشي كرتاع إن أي أحكبرنا يا أرضي ما شاء الله مربى هرب وصل مري مربى أرضي كل دون يا ما حد ك صار بقتي أما قاركود ويكو أفلحين قاركود ما رتي وي إلى حد وي دكتان ما شاء الله إلى إيو روري تونجس أي قاركود مريان قاركودنا قرآن كيوردن وي دميان قاركود محنكو رهداي تجويد كي يعرف كي اللي قصة حط صحيحة أي سفي عن قدنينا يان مركا وين ولان أو إلى أي كقل جبيان ما حد ك أما أي شهادة أي كقطع مركا ما حد كنا وحو حرير اللي هي أما وإجازة وكهستا ما حد كلا وهل كان مقدشوك يالو وما حد الإقراء للدراسات القرآنية اللي راه ذو مركا ما حد كاس أي مارتي إن إجازي ومرتي عن وحياه بدن عن شيز كل قلني وحكمت اه ان انه في الضيان ما حنكون هذا الشهادوين كا يو منهج كا ما حد كا ان يجا مرتي نجا عويان وحي كلا معلمين الله بعضه معلمين فر بدن ايام ايش كسوق الجبسي مرك معلمين تا عدان وبعضنا معلمين يجا ايام مرتي كسوق كحيسنا مرك وما حد ادو سريع ومجال المقدشو كان كاه او اد يا اد ما شاء الله قراءات كان لو دكتور ان شاء الله تعالى وحانا رجيننا ان ما حد كاسي حريركين وسي وناغسناادو ان marka ugu dambeeyso aan qiraa'aadka todobaad qiraa'o inaan ku soo dari doono insha Allah ta'ala ugaay marka tiriso ardayda qaybaha kala duwan bulshada intee ugu jiraan ma ahur iyo dumar yihiin ma sha Allah waa su'aal wanaagsan dadku way noocyadoodi kala duwan dhalinyarada haday yihiin haday dad waaweyn yihiin haday dumar yihiin haday caruur yihiin intaba way dhigtaan ma had ku dhigan karaan hadba qofka waqtiga uu heli karo ayaa la weydiyaa waqtiga uu janis ku heli karo ma hadka ayaa lagu ayaan weydiinaa kadibna waqtigaas iyo waqtigaas ayaan janis haysana xilligaas ayaa la qoraa oo waxa weeyaan xilligaas ayay soo galayaan maxay shariicadaad ku aqbashaan dadkan maxay shuruudaha ma hadka dugsi شروطها وحكمت اه ان وقت كفلان اي سيان قران كريم كا سو ديارنتي سي يو وحيابا لو درو عشرة لو درو ان اي سفيحن سو دياريان
waxaa kaloo ka mid ah in hadday caruur yihiin, tusaale ahaan caruur yaryar hadday yihiin, in waalidkood ama qof kale oo saaxiida markaas meeshii la fadhiyo oo casharkii markay ka baxayaan oo kale inay la joogaan meeshii ay la fadhiyaan, iyadana shuruudaha ayay ka mid tahay. waxaa dhici karta waa ilmo yaryar, marka inay iska ciyaaraan ama casharkiiba aan usoo jeedin ayaa dhici karto. marka sidaa darteed waa shardi baan ka dhignay in ilmaha marka ay xoogaha yar yihiin in waalidkood ay la joogaan. internetna u heli karaan dabcan, iyadoo meesha ku jirta way ku jirtaa dabcan, ama isticmaalay qaar. Haa, si fiican, si fiican. Internetka waa laga maarmaan, waxa aaladda wax lagu baranayo waa isaga. waxa ugu horreeya ee qofka laga rabo weeyaan in uu kombyuutarna haysto, in headphone oo kale uu haysto, haddii kale samaacaddii dhagaha inuu heli karo uu haysto, iyaduna waa muhiim. waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah in meeshii aan buuq fara badan iyo aan ka jirin meel jawigeed uu degan yahay inay ahaato. shuruudahaas annaga laftigeenna shuruuda ayaa aan is saarnay, oo waxaa ka mid ah in meeshii caruurtii iyo dadkii wax la barayo in buuqa iyo laga yareeyo jawi degan wax loogu dhigo, insha allah. way arrinta kalena rabo inaan ku weydiiyo ustaad, waxay tahay muddo intee le'eg ayuu qofku ku baranayaa qur-aanka kariimka ahaati jidkiisii iyo weliba maaratay waxyaabihii ku saabsanaa sharciyadiisa iyo culimtii islaamka islaamiga ahayd inta si fiican waqti aad ku xadidan ma jir? wallaahi walaal, waqti xadidan ilaa hadda ma jiro, waayo waxaa dhici karto in qofka hadba waxay ku xiran tahay sida uu maaragtay rabitaankiisa iyo niyadiisu ay tahay iyo dadaalkiisi iyo fahamkiisi uu yahay ayay ku xiran tahay. marka waqti cayiman oo qofkaas qur-aanku ku dhammayn karaa la dhihi karo ilaa hadda ma sameyn, laakiin insha allahu tacaala inti karaankeenna waan dadaalaynaa waqtiga ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan inaan qofka maaragtay ugu dhammayno insha allahu tacaala. waxaad noo sheegtay ustaad, dad qur-aanka dhameeya ama arday qur-aanka xadisanaya, iyagu muddo inta le'eg wax dhiyaan dadkaas? maasha allah, qaar baa waxay ku qaadanaysaa 2 sano, qaar 3 sano. hadda si waaye oo maxaan ku idhaahdaaye dad waxaa jira oo tajwiidkii oo carabka nutqiga isku wada iyo xifdigii labadaba. marka inta badan tajwiid la-aan iyo qur-aankii xoogaha makhaarijta iyo sifaadka qur-aanka kalimaadka qur-aanka dadku waxa weeyaan kama saxna. marka inta badan waxay codsanayaan in carabka marka hore laga dhiso kadibna uu xifdi bilaabo, sidaasay naga codsan. okay, kasikoo dadka qurbaha jooga inay toos idinku xiriiriin gudaha markaad ka baanto gobollada iyo degmooyinka dalka iyo magaaladan muqdisho aan joogno, walwareeg markaas ku sameysay yaa badan labada dhinac, ama qurba joogta mise dadka gudaha? maya, walaal waa kolley qurba joogta ayaa loogu talagalay oo machad online maadaama uu yahay. dadka qurbaha joogo ayaa maaragtay waxbarashada wadamada masalan ba aan muslimiintu ku yar yihiin oo kale ay jooga, kuwaas ayaa machadka inta badan xooga saara. dalka waxaa leedahay iskuuladii baa ku badan iyo dugsiyadii qur-aanka ayaa ku badan. qof qof way dhici kartaa oo aan meel kale aadi karin gurigiisa isagoo jooga ama xafiiskiisa jooga inuu qur-aanka iyo waxay la halmaala ka barto maxadka. is leedahay ilaa xad waa dabooshay baahidii ay qurba joogta u qabeen ama dadkii dibadda ku nool ee ku yartahay fursadda inay helaan baahida ay u qabeen qur-aanka iyo daraasada islaamka barashadeeda? sax, walaal horta baahidu waan daboolnay ma dhihi karo, laakiin insha allahu waxaan isku daynaa inta karaankeenna awooddeenna ah inaan dabooli doonno oo aan daboolno insha allahu tacaala. baahida aada bay u fara badan tahay, caqabada ayaa mararka qaar ka hor imanayo. marka caqabadahaasi waxaa ka mid ah in caruurtii maadaama wadamo gaalo ay joogaan waxaa la baraa waxyaabaha diinta islaamka aan ka mid ahayn oo diimaha kale ee maaragtay diinta kristaanka oo kale, waxyaabahaas diinteena islaamka si toosa ugu hor imaanayo. waxaa ka mid ah in ilaahyo kale ay jiraan oo kale, waxyaabahaas ayaa lagu soo baraa. marka caqabadahaas iyadoo jiro darteed waan isku daynaa insha allahu tacaala inaan dhammaystirno oo diinta wax laga fahansiiyo arkaan islaam iyo shuruuddeedii iyo waxyaabahaas inaan barno oo iyo arkaanul iimaan oo kale inaan barno diinta islaamka wax fiican aan jeclaysiino caruurta ayaan isku daynaa. xiriir noocee ayaa idinkala dhexeeya waalidiinta caruurta? maasha allah, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo si wanaagsan
aaladahan kala duwan ka sokow markay dugsiga dhigtaan caruurtii ay casharadoodii ay dhameeyaan oo kale ka wada xiriirnaa caruurtii xaaladoodii ayay naga wareystaan waxay maaragtay iyaga ay u baahan yihiin in caruurta laga saaxdo xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga markay iskuulka joogaan siday u dhaqmi lahaayeen sida dadka kale ay ula dhaqmi lahaayeen ee gaaladaha meesha jooga waxyaabahaas ayay nagala sheekaystaan oo wax naga weydiiyaan oo in maaragtay caruurta aan ka saacidno ayay naga codsadaan marka xiriirkeenna aad buu u wanaagsan yahay maasha allah waxaan filayaa dabcan manhajka maxadku ku baxay ma carabiya si fiican soomaali iyo english waxyaabaha kale aan dhigno waxaa ka mid ah dhaqanka soomaaliyeed iyo maaragtay wanaagsan iyo af soomaaligii oo kale qofkii af soomaaliga ku adag yahay oo kale qoraalkiisa iyo maaragtay ku hadalkiisa oo kale waan ka caawinaa waxaa kaloo jirta dad iskuulla dhigta laakiin xisaabtii iyo soomaaligii iyo oo kale mararka qaar ku adkaada iyaga laftigooda macalimiin baan u qabanaa insha allahu tacaala inaan heer wanaagsan aan gaarsiino ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala heerarkaas maadooyinka ka mid ah way muxuu yahay qorshihiina ee mustaqbalka aad yeegsanaysaa maasha allah walaal mustaqbalka insha allahu waxaan jeegsanaynaa in hadba maaragtay sida adduunku u yahay inaan aan la jaanqaadno tiknolojiyadda casriga ah in machadka la horumariyo waxyaaba badan aan kusoo darno sida qiraa'aadka oo kale inaan kusoo dari doono insha allahu tacaala waxaa kaloo aan jeegsanaynaa in xafiisyo ama qaybo kale oo dibadda ku yaalla oo xiriir aan la samaysano oo maaragtay oo maxaahid sidaan oo kale online ah inaan xiriir la samaysano in xagga nutqiga iyo tasxiixa iyo macalimiin tayo leh oo dibadda ama carabaha meelahaas wax kusoo bartay inaan aan keenno oo machadkii insha allahu tacaala aan horumarino ayaan rajaynaynaa wahaag ustaad cusmaan waxaan rabaa inaan kuweydiiyo su-aal kaloo ah marka laga hadlayo tiimta barashadeeda dabcan aad bay muhiim u tahay maadaama aan nahay ummadda boqolkiiba boqol islaama dabcan ilaahay macalin sifandigi sax dadka iyo siday u daneynayaan onlinekan alfaaruuq online sidee u arkaysaa marka dadku mathalan dhalinyarada iyo bulshadii qeybaha kala duwan markaad fiirisaan maasha allah walaal si wanaagsan bay u danaynayaan sababtoo ah qur-aanka maadaama dad muslimiina ay yihiin waxay jecel yihiin mar kasta in qur-aankii ay bartaan ama wax ka mid a ay bartaan diinta islaamka ay wax ka bartaan su-aalo ayay dadka qaar ku weydiinayaan oo xoogaha xagga maaragtay cibaadaadkoodii iyo sidii ilaahay subxaana wa tacaala salaadaha oo kale wax ku saabsan ayay wax ka weydiinayaan waxay aan ilaahay na fahansiiyeyna waxbaan ugu sheegnaa waxay kalena waan usoo baarnaa masaa'il adag bay ku weydiinayaan oo fiqi ah mararka qaar ama culamo ayaan usoo weydiinaa haddii maaragtay annaga aan aqoon u lahayn marka aad bay u danaynayaan maasha allah way dhinaca macalimiinta iyo asaatiinta meesha joogta waa nooyahay soomaali ba mise waa dadka oo ajnabi may walaal waa macalimiinta waa macalimiin soomaaliyeed oo akhlaaqdoodii iyo waxbarashadoodii iyo aad iyo aad ugu dhisan yihiin xagga diinta islaamkana si wanaagsan wax uga yaqaana maxaad ku xulateen macalimiinta laftirkooda aad qaadateen walaal waxaan ku xulanaa in ay diinta islaamka iyo qur-aanka iyo tajwiidka inay wax ka yaqaanaan wax wanaagsan oo fiican oo dadka ay bari karaan ayaan maaragtay ku xulanaa waxaa kaloo aan ku xulanaa in ay carabkoodii u dhisan yahay tajwiid ahaan mujawidiin ay yihiin ayaan ku xulanaa okay ardada gasha kaalmaha koowaad iyo labaad maxaad ugu tala gashaan iyagaaba marimahan mise dhacday inaad sidaa samaysaan si wanaagsan walaal way dhacdaa mararka qaar inaan dhiirigelinno u samayno mathalan ba in hadiyado aan maaragtay u ballanqaadno kadibna haddaan halkan aan ugu diri karno wixii halkan soomaaliya oo kale la jecel yahay oo maaragtay laga jecel yahay oo qurbaxna dadku ay maaragtay ka jecel yihiin in aan u dirno oo kale hadiyadahaas ama waalidkoodba aan ugu sheegno aan dhahno waa inaad waxaas iyo waxaas u gadaan oo u iibisaan ayaan maaragtay u sheegnaa mararka qaar way dhacdaa dhiirigelinadaas okay waxaan soo soo gaadhin gabagabada barnaamijka furinta daawadayaasha ku daawanaya barnaamijka iyo tacliin daawanaya iyo waalidiinta ardaydaad waxbartaan iyo guud ahaan asxaabteeda ku xiran alfaaruuq online maxaad farin uga tegaysaa maasha allah
waxaan ugu tagi lahaa kolay ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala ayaan naftayda iyo nafteena iyo dadka muslimiinta oo dhan ayaan ugula dardaarmaynaa macahadka alfaaruuq. waxaan insha allahu tacaala aan idin ballanqaadaynaa dadka macahadka dhigta iyo dadka kale ee insha allahu tacaala kusoo biiri doona dhammaan. waxaan u ballanqaadaynaa oo aan rajaynaynaa insha allahu tacaala in si wanaagsan waxbarasho wanaagsan qur-aanka iyo culuumtiisa iyo culuumta diinta islaamka oo dhan in maaragtay si wanaagsan uu maaragtay caruurta iyo dadka kale ee dadka waaweyn intuba insha allahu tacaala inuu ka haqabtiri doono uu waqti ku filanna insha allahu tacaala aan siin doono macalimiin wanaagsan akhlaaqiyan iyo xagga waxbarashadoodii iyo aqoontoodii aada iyo aada u wanaagsan oo ka dhisan xagga tajwiidka inaan insha allahu tacaala aan u keeni doono ama qaarkoodba hadda ay joogaan insha allahu tacaala. marka sidaas ayaan u ballanqaadaynaa insha allah. waa hagaag aad iyo aad ugu mahadsan yahay. kaas wuxuu ahaa ustaad cusmaan cabdiyarow, maamulaha guud ee macadka alfaaruuq online oo ah macad laga barto xifdinta qur-aanka kariimka iyo weliba culumta diinta islaamka ah. waxa uu marti ku ahaa barnaamijka tayo tacliin ee somali news tv oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa. tan iyo saari dambe barnaamijkan labadan tan dib dambe ugu kulmi doona. waa anigu cabdiraxmaan daari kutaale, kaamilmaan ibraahim guduud oo idin leh. sidaa iyo nabadgelyo.